adiga oo beerkaaga kiisas ku soo maray oo saameyn lahaa, ma xusan karaysaa? Wax ma ka sheegi karaysaa? ha way badnaayeen, way badnaayeen. waxa weeye maalin kasta ku soo marayaan, waxa ku soo maraya, waxay soo maray case bay soo maray. Nin tukaan haysta oo tukaankii yaraa ka kacay, soo xiray, leegu soo eedeeyey 3 milyan iyo 500 iyo qodobkii 502 maxkamadda gobolka la keenay. Waxaan sameeyey qofkii dembigu waa qiraal, wuxuu leeyahay anigaa 3 milyan 500 bii dhiibtay, waanan qabaa, waanan amaanada waa lunsaday. Mar hadduu qiraal ku yaala garsoore wax kale uma yaalaan, waana xukumo. والمركز marka الآن waxaan sameeyey anigu waanu yeedhay ninkii wax sheeganayay kaalay baan ku yidhi. Waxaan ku yidhi ninkaa tukaanka uu ka kacay sidaa uu sheegayo warkaasi ma jiraa, ilaan hubin baa loo baahan yahay, garsooru waa inuu dhinaca kale la hubiya dee mar walba. Haa, wuu jiraa buu ninkaa tukaanka uu ka kacay, waxba ma hayo, laakiin lacagteedan u baahanahay. Soo taa ma hubtid? Haa, waa ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi qofka mar haddaan waxba haynin fanaadiratun ilaa maysara, aynu muddo qabanno qofka ciqaabtan aynu ku xukunno, xuquuqda madanina aynu ka reebno, si hadhow tulo markuu baxo uu kuu siiyo. Wuxuu dhimay lacagtaydii ban rabaa. Waxaan soo qaaday, waxaan ku lacagtii maxaad iga daynaysaa? Aniga maxaad iga daynaysaa? Wuxuu yidhi waxaan kaa diinaya 1,500,000, 2 milyan mushaharkayga ka sii. Ninkiina sanad iyo 2 sano ama sanad iyo barwi ku xukumay ma xasuusto, waa la xukumay, xuquuqdii madani waan ka reebay. Cafiskii baa uu soo raacay, uu soo baxay ninkii dhowr bilood kadib, suuqu joogaa, uu shaqaystaa, tukaan kaluu samaystay. Markuu arkay wuxuu yidhi ilaahay khayra ku siiyo, waan shaqaystay, carruurtaydu waan dabaray, 2 milyan berigii aad ka bixisay abaalkeeda, waxaan ku dhawaari sadaqa ay ahayd, sadaqa u niyeystay. Markaas saasa taas way soo maray kiiska noocaasi. Haddii qofkaas aan xukumi lahaa 3 milyan iyo 500,000 inuu 10 sano u xunaanaa laga yaaba, wana cidna kataba tagteen, waayo garsooraan xukumayaana wuu iloobayaa, dibna cid uga daba tegi mayso, cid wax ka bixinaysaana ma jirto, qofku meeshaas ku qurmaya. Marka badana waan la tacaali jiray, badana badana mid aan u taag waayo oo aan dee faray ka baxa mooyaan waan la tacaali jiray. Waxa muuqata xilkasnimo inaad samaysay adigoo ah waayo garsoorihii markaa tahay ilaahay sokadiyay adiga awood ule qofkan xukunka ku dhacaya waayo oo xukunkaasi markaa waxa dhibatano qofkaas noloshiisa dee garaafadi ama saameyn ku yeelata markaa dhacdooyinka noocaas maxay ku bareen maxaad cashar ka barata? waxaan ka bartay dee wax yaroo mithqaala daratina, haddii adoo shaqadu kugu badan tahay qofka intaad soo saarto uun aad dacwadi dhegaysato marku qiraal noqdana aad tiraa 3 sano iyo 3 milyan iyo 500 xabsiga geeyuna aad tirahayd oonad waxba ma dhugan. Dee inaad dadka xabsiga ku gurto ood xoriyadooda ka qaato xuquuqu madayna aad sii daba dhigto uun mooyaane waxba maa tarinte. Dad badan baa xal lagu dhamayn karaa wuxuuda intaad xukumin garsoorayaasha. Waxaan usoo jeedinayaa saaxiibadayda weli shaqeeya war xuquuqaha madani intaydan xukumin isku daya dadka inaad dhexdhexaadisaan, inaad dhinacii kale ugu yeedho, dhinaca kale laftiisa inaad u caqli celiso, inaad adigu baadhis samayso, laba siyood uma dhacda. In qofkan eedaysanihi mar isagoo hantida haysta uu qarsanayo, kaa qarsanaya in hantiisa laga daba tago dee laga xaraasho, qofkan xaqiisa la siiyo. Kaan qarsanaya inay ka bas tahay waa inay albaab kasta u garacaan, waayo xaq bay u leeyihin, awood bay u haystaa inay dhinaca kale wax ka daa ku dhaahdaan, inay cid sadaqad la baxaysa u yeedhaan, iyo waxa weeye in xuquuq insaanka kuwan ka shaqeeya faraha badan ay yaaca yeedhadaan. Warba xuquuqdii insaanka yaaci jirteen aad sheegi jirteen, kaloo qofkan bal waxa loo haystaa $2,000 ka bixiya. Marka aad u dhexdhexaadsan soo dhaweyso access fara badan buu garsooruhu helaya, weliba dadka maamulka iyo guddoomiyeyaasha access badan bay helayaan, oo dad badan oo muxsiniina jira oo inay wax bixiyaan jecel ayaa jira. Marka inaan lagu duuginuun, waxaan ka bartay inaan garsooruhu isagoo mashquulsan ku duuginuun.